قال هنا إنين دوكا نولو شنو كودين سنتي نولو شنو كودين سنتي نولو شنو كودين سنتي todobaad kan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan ku soo qaadan doonaa qodob muhiim ah oo ka hadlaya saameynta dabka ku yeesho suuqyada ganacsiga muhiimadda qiimeynta khataraha marka ganacsi la furanayo iyo liba adeegyada ay qabtaan baananku ramshka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa iska kaashaday ururka bangiyadu ee gaarka u leeyihiin SLBA iyo Radio Hargeysa in markaynu ka hadlayno in barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga runtii waxaynu isla markaasi aynu ku lufaquri doonaa qodobadaasi aan soo sheegay sida ugu fudud ama isla markaasi ganacsatada ama ay ugu yareyn karaan ama ay ugu takhalusi lahaayeen dhibaatooyinka ku xeeran ee ganacsiga iyo dhibaatooyinka dhacdooyinka xanuunka leh ee adduunkan maanta la joogo aad ayay ugu badan yihiin marka dhinac laga eego kuwa ugu dhibka yar ayaa la oran karaya barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa ku soo marti qaaday Cabdinaasir Xasan Macalin oo markaasi khabiir bangiyahan ah ee ku soo dhawow Cabdinaasir barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa dhawaa walaal Xasan bal marka ugu horeysa waxaynu ka hadli doonaa maadaama aynu barnaamijka aynu kaga hadlayno saameynta uu dabka ku yeesho suuqyada ganacsiga bal waxaan marka hore aan doonayaa inaynu su'aasha koowaad waxay noqon doontaa saameynta uu dabku ku yeesho suuqyada ganacsiga marka ugu horeysa maxaa la oran karaya walaal oo maasada xasarow adduunkan dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka aad bay u badan yihiin khataro badan baa ka dhaca saameeya dhaqaalaha iyo ganacsiga inaguna dee waxaynu ku noolnahay qaaradda dhibaatooyinka ka dhacayaan hadday dabab noqoto hadday duufaano noqoto iyo hadday xatooyo noqotoba marka haddaynu usoo gudubno dhibaatooyinka uu dhaqaalo ku yeesho dababka ku yeesheen dhaqaalaheenna ta ugu horeysa waxa weeyaan dee hanti badan oo ganacsatadeennu lahayd oo aada u fara badan ayaa ku gubatay hadday noqoto dee dhismayaal hadday noqoto lacago khasnadaa ku jiro halkaa ku gubtay ama hadday noqotoba hanti dhibaatooyinkaas waxaa jira dee business marka la sameynayo ka hor ama la gelayo ee shuruuc iyo qawaaniin ayaa jirta waxa muuqatay oo dhibka sababayna wuxuu ahaa in shuruucda iyo qawaaniintaasi aanay inaga inoo jirin ee aynu dee ganacsiga iska bilownay uun kadibna uu si yar inooga baaba'ay dhibaatada ugu horeysa uu keensada waxay noqotay in hantida la waayay hantidaasina ay saameysay kow dhaqaalaheni guud oo hoos u dhaca shaqo la-aan baahsan oo soo baxda cashuuro fara badan oo dee dowladda la siin jiray halkaa ku baaba'ay taasoo keenaysa in dee dhaqaalaheni guud oo hoos u dhaco dee waxaad arkaysaa dad badan ayaa ku noolaa oo kii ka shaqaynayay uu biilinayay kii hantida lahaa uu biilinayay dad dee isku dhex nool ayaynu ahayn markaa saameynahaas ayaa ka dhashay taasoo maanta keentay in dee sixir barare isaga laftiisa u yimaado maadaama dadkii dee waxayay wax soo iibsan jiray ay dee hantidooda iyo hayntooda yaraatay ay tahli waayeen inay dee wax soo gataan markaa cid tirsanay inay wax keentay bay noqotay taasina ay suuqii ciriiri u galo oo wax kastaba sare u kacaan oo weliba ay taasi sii raadayso oo sii yaraysay dadkii masaakiinta ahay aan awoodan inay iyagu dee wax gataan ilaa hadda Cabdinaasir ma la oran karayaa xog dhammaystiran ayaa laga hayaa hantidii dabkaasi ay galaafteen xogtu waxay ka timaadaa un marka hore xog ku kaydsanayd iyo marka dambe oo markay wax dhacaan qiimeyn la sameeyo oo la baaro labadii midna ilaa hadda ma hayno oo tii ugu horreysay dee ganacsatada kacday ama uu dabku ka baabiiyey ganacsigoodii meel ay xog ku kaydiyaan may ahayn bugaag baa laga yaabaa inay wax ku qoranayeen iyaga laftigoodiba imika aan kala garan hantidii ka maqnayd daymihii ka maqnaa ciddii wax ku lahayd marka waxay noqotay un xogtii ugu badneyd ee lasoo ururiyey mid hal dhinac ka timi oo ah ganacsatadu inay malaawaalaan wixii ka maqnaa sidaana lagu qaato laakiin sida saxda waxay ahayd in marka horena xogta dee meel loogu noqdo oo lagu kaydiyo la helo marka dambe ay wax dhacaana dee xogta si fiican inta loo baadho oo cilmiyaysan in lasoo bandhigo taasaa sax ahaan lahayd laakiin labadii midna ma hayno maanta waa warbixinta xagga ganacsatada ka timi inala wadaageen waxaa jira horoy meel arag suuqyada soomaalida marka laga hadlayo iminka muddooyinkii ugu dambeeyey gubashada suuqyada way nagu soo badanaysay
in maxaa la oran karaa runtii walaa arintan oo kale ee way cid sababto kale ee sidoo dabkan ku yimaada ee maxaa keenay bal oran karaa ee waxaynu oran karnaa digtooni hore ayaan jirinta ugu horeysay keentay wanaag ka hadlayne markii hore soo tilmaamnay shuruuc iyo had raaci ayaan jirin adduunku de marka wax la furayo ama ganacsi la furayo hab raaci iyo shuruucyo ayaa la sameeyaa hadhowto lagu badbaado tiimay dhicin ilaa hadda cid ka mas-uula oo la sheegay oo halka waxaan ka soo bilaabmayna ma jirto waxyaabo dabiiciye weeyaan laakiin way nagu soo bateen way nagu soo noqonayaan waxay ahayd marka ugu horreysa inagu dhacdo de in wax la iska weydiiyo cid ilaa hadda wax iska weydiisana oo ama madax bannaan ama dee ah cidda dee ay hoos tegayaan ganacsadaas ganacsigaasi ma jirto taasina waa dhigta keentay inaan weli halkii taagannahay sidii arrimay noogu dhacayaan waana mid cajaa'ibo marka meel lagugu qaniino waa inaad ogaatid maxaa lagu qaniinay sideebaad uga baxdaa laakiin waxa weeyaan isla halkii isla sidii in mar kasta laynoo qaniino aynu halkii taagannahay dee waa waxaan filayaa waa taagdarradeenna iyo inagoo aan dee si saxa aan u wajihin mushkiladda taagan in waxaad ii sheegtay in ay jiraan qofka markuu ganacsi furanayo xeerar iyo qawaaniin loo baahan yahay marka markaynu ku hadlayno suuqyadan gubanaya xeerarkaas maxay noqonayaan xeerarka ugu horeeya ugu horeeya waxa weeyaan qofka markuu ganacsi furanayo waa inuu iska eego halkan boosiishakanu ka furanay ganacsigu ma tahay halkaa ku habboonay tusaale ahaan ganacsigeennu waynu iska furnaa un si habaacsan halkaasuu hebel ka furtaa la odhanaya kalena u furanaya laakiin waxay ahayd halkan aynu ka furanayna hadday mall tahay ama meel businessyo fara badan ka furan yihiin hadday tahay ganacsiyo badan ka furan ay tahay inaynu iska hubino kow halkani ma tahay halkii ku habooneyd ma meel biyo mareen ah sidoo kale aynu eegno oo shuruucda ugu horeysa ay tahay agabkii ka hortegayay dabka isaguna meesha diyaar ma ku yahay waayo wax laga yaabo wax yar oo fudud buu inuu koskaraynayaa tababarkiisa iyo maxaanku idhahday iibsashadiisuba qalabkaa dee ka hortegi lahaa dhibaatada badan ay nagu dhacday wax yar baa laga yaaba inuu koskareeyo oo inagu taagnaado waad aragteen waxa keliya aynu ka hortagnaa waa toognimada toognimada wax laga yaaba in khasmadii qafil lagu xidho qolkii ganacsigu ama bakhaarkii isaga laftiisii albaab lagu xidho oo qafil lagu xidho kadibna haddana waardiyo loo sameeyo dee waxaaba kasii daran dababkan iyo duufaanadan iyo waxaasaa ka daran iyaguna saasoo kale in looga taxadaro ayay ahayd sidoo kale taugu dambeysa shuruucdii waxa weye in dowladdu inay habraacyo u samayso oo dee ay astayso goobaha ganacsiga laga furan karo sidoo kale ay dee kaga dhigto waajib ganacsi kasta inuu leeyahay agabkii ka hortegayay dabka taasi waxay yareyn kartaa dhibkaa fara badan ee nagu dhacaya maalin kasta soo noqnoqonaya markaynu ka hadlayno ganacsiga cusub maadaamaad soo hadal qaaday markaa maxaa la odhan karayaa maxaa keena in ganacsi markaas soo guuleysto waxa ugu horeeya keena waxa weeye kow qofkii inuu aqoonteeda yeesho ganacsigii oo aqoontii diineed horta uu yeesho basically oo tusaale ahaan ilaahay subxaana wa tacaala hantida iyo naftaba uu inoo ilaaliyay hantida ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray inaynu si saxa ku doonno wada saxa ku doonno ta ugu horreysa waxawey cilmigaa horta in loo yeesho oo marka aada wax furanaysa aada ogaatay maxaa xalaala maxaa xaraara ribadii si uu qofku iskaga ilaalin karo sadaqaadkiisu uu bixin karo sakadiisuda uu bixin karo waayo waxaa dhici karta in dee ganacsi gaadhay xilligiiu sakada bixin lahaa sakadii bixin waxaa laga yaabaa in uu mucaamalada hadduu doono galo aan dee waafaqsanayn diinta islaamka marka ta ugu horeysa waa inuu cilmigii yeesho oo taasi isagay anfacaysaa haddaanu cilmigii lahayna maanta waxa way fududaadeen uu dee cid weydiiyo ka cilmi badan ta labaad waxa weeyaan waa inaanu ganacsigiisa hal meel isugu geyn hadduu doono inuu guuleysto ganacsigiisa inaanu hal boosiishan iskugu geyn hal meel iskugu geyn tusaale ahaan waxaynu arkaynay dababkii dhacay ee suuqyada waaweyn ka dhacay soomaalida gaar ahaan kuweena waxaynu arkaynay hal ganacsado ku odhan 15 maxaan kuraa ganacsi ayaa iga gubtay intaasoo ganacsi baa iga gubatay hal meela waxay ahayd inaad bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur dee ka kala furtid waayo isku hal wax baad iibinaysaa isku hal waxna inaad meel waxaagii dhan isugu geysid iyadana waa laga wanaagsan yahay ama suuqyo kala gaaro kale aad kala geysid ayaa fiican iyaduna waa waxyaaba lagu guuleysan karo waxa ku xiga oo ka saddexaad aynu ka dhigaynaa in qofku uu bank akoon furto oo akoonada la xidhiidho oo bankiga la xidhiidho waxaa laga yaabaa taasina inay dee lacagtiisi kow faa'iidada ugu horeysa uu banki akoon inuu furto uu ka helayo waxaa ka mid a in lacagtiisa horta meel
de amaano ugu jirto marku doonana la bixi karo marku doonana u dhigan karo talabaad xogtiisa dhaqdhaqaaq ayuu ka helay maxaa ka baxay maxaa soo galay oo isku qiimeynaya ta saddexaad waxa weeyaan bari ka maalinta saaso kale marka waxna ugu dhacaan ee uu ganacsigaaga iyo kale ay dhibaato la soo daristo waxaad u baahan kartaa maalgelin maalgelinta bangiga haddii aad account ku lahayd oo ku fududaanaysa oo record-kaaga hore u yaalay way ku fududaanaysa waxa ugu horeeya bangiga la isweydiiyo marka maalgelin laga rabaana waxa weeyaan account ma nagu leedahay marka su'aashaasina meesha ka baxaysa taa ugu dambeysa waxa weeyaan in xogta ganacsigaaga aad keydisid oo backup u sameysid oo meel hadhowto loogu noqdo la helo tusaale ahaan dee ganacsigaaga hadduu gubto waxa weeyaan yaa deyn ku lahayd waa inaad heli kartid yaa adiga wax kugu lahaa record saxa iyo dhaata saxa waa inaad ka haysid iyadana oo aad keydisid waxaasina maanta wax badan ku keydinaya dhaatadii maanta waxaa jira dee kombyuutaro lagu keydiyo oo backupyo qaar laga dhigto waxaas wax fudud waxa weeyaan intaa yare uu ku bixinayo muxuu waardiya kama badna inuu saasoo kale sameeyo sidoo kale uu sameeyo buug kaloo kale meel kale dhigan karo xitaa haduu dee aanu gaadhin beheerka kombyuutarka inuu buugga uu halkan dukaanka u yaalo kale ama bakhaarka u yaalo inuu isna guriga isoo kale dhigan karo xitaa lacagtan inta badan ku gubinaysa suuqyadan gubanaya dadku isagoo qofkii leba laga yaabaa akoon uu ku leeyahay bangi ayuu haddana lacagtiisa ag dhigayaa waa maxay sababta markaa ku kaliftay inuu lacagtiisa ag dhigo dhaqan ahaan ayaynu innagu dee u barannay in lacagta barkimooyinka hoostooda lagu kaydiyo laakiin imika waa laga tegeti waxa weeyaan berigaa tuugtuna way yarayd cid waxdaana way yarayd waayo dee mar kasta horumar la gaado dhibkiisuna adduunka uu farabadanaya marka waxaa keenay inaynu aaminay dhaqankii hore dhaqankii imika waa laga baxay waxa weeyaan casri baa la marayaa lacagtaadii inay dee wax kuu soo saarto xitaa lagugu shaqeeyaa la marayaa markaa imika waa laga tegay lacagtii layska dhigi lahaa meel lacag waxa weeyaan aad meel dhigta waxba kuu tarimayso adigunba dhib kugu haysa marka waxa weeyaan taasi waa dhaqankii in laga soo gudbo oo bangiyada la isticmaalo oo akoonnada la furto oo ayaan ku talinaya marka caqabadaha ka hor iman kara kore ganacsiga cusbaa ee ugu waaweyn maxaa ka mida la odhan karaya ganacsiga cusub dee waxaa ka mida suuqii horta dee inuu daraasayn sameeyaa muhima ugu horeysa oo dee tusaale ahaan hadduu dee hal wax iibinayo waxaas suuqa ma yaalla ta ugu horeysa waayo qof dee waxa laga yaaba kaaga horeeyey ayaa suuqa jooga oo waxa laga yaabaa ganacsigaagii markaad saa u furtidba dee isagu macaamiil lahaa oo ganacsigii inuu kaa socon waayo hantina kaa gashaa laga yaa ta ugu horeysa waa taas inaad daraasaysid waxaan horta ma loo baahan yahay sidee soomaalideennu ay u badan tahay in aana layska koobiyeyn oo waxa weeyaan imika mid baa arkaya iyadoo dee meherad kuu shaqaynayso isla meheraddii oo kale ayuu kaa dul furaya taasi ma wanaagsana adigana kuma wanaagsana dee qofkii kale suuqa ku jirana ma wanaagsana lakiin maxay dhib soo kordhinaysaa dee dhib waxay soo kordhinaysaa qofkii kalaa suuqii dee laga saaray laakiin waxay ahayd wax kaloo fara badan oo laga shaqeeyo ayaa jira sarfaysyo fara badan iyo adeegyo kaloo fara badan oo loo baahaya ayaa jira kuwa inuu qofku horto doonto oo aanu dee wixii halkan yaallay isla sidiisi usoo qaadin oo isla maxaan ku dhahdaaye aanu isla halkii weliba ka furin wax laga yaaba adoo qolkan dee qol sidan oo kale imika aynu ku fadhin oo kalaa ku haysta in mid kale isla isaga ka adfo marka isna waxaa laga yaabaa in yar kadib inuu kaco kan kalena uu kiciyo marka waxaa mudan halka ugu horeysa laga bilaabay in la sameeyo xog ururin intaanad ganacsiga furin kadib deetana xogta aad ku howlgashi barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu gaarka u leeyihiin ee s l b a iyo radio hargeysa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay cabdinaasir xasan macalin oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca bangiyada oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay saameynta uu dalku ku yeesho suuqyada ganacsiga iyo muhiimadda qiimeynta khataraha markuu ganacsigu fulanayo isla markaasi iyo weliba adeegyada ay qabtaan bangiyadu intaas ayaan kusoo gebagabinayaa barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmino dhammaantii waxaan idinkaga tegnaa sida iyo nabadgelyo